weligay kuma fakarin inaan ku soo biiro siyaasadda Soomaaliya, waayo markaygii horena dhakhtarad ayaan ahaa. Waxaan aad uga fakari jiray shaqada aan bartay inaan aad uga shaqeeyo oo ah caafimaadka hooyada. Marka dhowr waddan waan soo maray, laakiin soo gelitaanka aan siyaasadda soo galay wax aan qorsheystayna ma ahayn, wax hore iigu qorsheysnaana ma ahayn. Amar Ilaahay unbay ku dhacday. Anigoo Soomaaliya dhowr iyo labaatan sano ka maqan 2010 inaan ku soo biiro dowladdii, waana kabineet, saddex kabineet ayaan soo galay. Waxaan galay kabinetkii dowladda Xasan Sheekh oo Prime Minister waa Saciid Farax Garaad. Hadda dowladda joogto, waxaan kasoo shaqeeyay wasaaradda gargaarka iyo ka hortagga musiibooyinka. Waxaan ugu baaqayaa gabdhaha xildhibaanada ah iyo gabdhaha siyaasadda ku jira iyo dumarka waxgaradka iyo raggaba, ilaa inay hooyo dhimato ruux walbay qusaysaa, iyo ragga xildhibaanada ah, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, qof kastoo wax ka qaban kara arrintan ah in gabar uur leh, dhakhaatiirtiina ay caddeeyeen inayna dhali karin iyadoon la qalin, in loo xayiro nin raga ama faamilkaaga ama ninkii qof ha imaado ha saxiixo haddii la waayana aan la qali karin, arrintaas waxaan jeclaan lahaa in wax laga qabto, sharci laga soo saaro, inaan dhakhtarka inuu xaq u leeyahay in uu qali karo qoftan hadduu arka qalin inay u baahan tahay. Mideeda kalena, haddii sharci laga soo saaro, dadka sharciga way ka baqaan. Arrintaas waan ku boorinayaa qof kasta oo wax ka qaban kara inuu wax ka qabto. Waxaan u shaqeeyaa hay-ad oo UN ah. Mar horena, sannadihii 2014 ilaa 2017, saddex sano waxaan ka shaqeynayay ayagana hay-adahaas UN-ka. Champion waxaan u noqday fistolada, oo aan intaan fundraising weyn aan sameeyay 100 dumar aan la qalay. Waxaan champion u ahaa arrimaha hooyada, sida loo dhimi lahaa dhimashada hooyada oo umul raaca, oo waxaan macno lahayn oo umul raacaysa. Leanno markaan lahna dhimashada, dadku waxay ku leeyihiin waa ogahay ajal iyo saacad kama wadi, oo ajasha iyo saacadda waqti bay leedahay. Laakiin macnaha dadaalkan ka wadaa in hooyada la daryeelo, yaan champion u ahaa ilaa hadda aan u ahay. Hay-adaha UN-ka waxaan kala shaqeeyaa, wixii aan soo bartay kala shaqeeyaa. Wax kasta oo aan ka shaqeynayo waxay ku biyashubanayaan wax waxtar u leh Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliya. Arrintan ah abaar iyo fatahaad waxay qayb ka tahay burburkii Soomaaliya ay burburta. Markii institutionskii oo dhan ka burbureen, wax walba sida aan u arkeen dhibaatada caafimaadka ka taagan, aan u arkeen
سيستمك مركو كابور بورو أوكي وحالي يير climate change environment لكن دتك دياروا وحوين ما قارسيش النجا وحد أركيسا إسلا قويسسكي أبارتا يكون فضي بيا لو دامين هاي فوحد أركيسا حوغا يركدبنا إسلا قويسسكي وفتهاد يدعب قابل مركا ما حيث هاي سببت سببت وحيث هاي وإنستيوشنسكي أو ضعيفة بس أنجرين أرمتان وكلا كهورتك أي أباحي سوماليدو waxay ku mahmahadeen inkastoo ma maati aan eeyno dagaal iyo wax aan jecelin inaan ka maamaa laakiin waxay dhahan dagaal hortiisa qub dagaal hortiis qub waho something like that oo ay ka wadaan jamaalinta dagaalka adis oo waxba wadaanay hadeegan anaga waxa loo baahan yahay waa in la la imaada qorsha oo ka hortaga wabiyashan wal okay mar alla markii roobka buurahan Ethiopia roobku ka soo gadoomo walla ogyahay shabeelooyinka waxa ka dhacay so mana aha wax shalay waa hadda kaliin ah ma maalin walba wax socdo so inaan qorshe keenno anagu iskaashana dawladda kaliya inaan la fiirinay shacabka ee bicmushtarka hay'adaha cid kasta oo lacag haysa ayadoo dawladda loo daba fadhiyo in laga shaqeeyo wabiyadan loo jeedo wiiraan iyo shabeelaha sanadkan sanadka dambana inaan maqlin waxyaa dhacay sababtoo hadda waad aragtay Nairobi lacagta laga guray oo loo guray gurme lacagtaas oo kale ka hortag in loo guro dumarba intaan la gaarin siyaasadda Soomaaliyan gabigeedaba xaggee u socotaa haddee waad ogtahay wax kaa qarsoon ma aha xildhibaanadii wixii oday dhaqameedkii doorashooyinkii horta meel fogaa laga yimid oo maalinba meelaa la soo istaagay mar baa jirtay aan waxba la siin jirinba dumar laakiin waa la soo dhaqaaqay waxaa la yiri hala siiya boqolkiiba soddon yaan la gaarsiinin soddonkii laakiin wax ku dhow in oday dhaqameed lagu qanciyo kursigan gabar buu u xiran yahay waxayd guulaha la gaaray ka mid ahayd oo ay aqbalaan mar bayna aqbali jirin marka waxaan arki karaa waa la socdaa laakiin geediga weli waa fog yahay oo weli meeshii la rabay lama gaarin sababtoo ah wixii guud iyo wadciga guud kama dhex bixi kartid marka gabdhaha siyaasiyiinta ah ayagana waxaa looga baahan yahay inay noqdaan hal kutlab oo isku xiran oo codkooda uu noqdo codka haweenka laakiin markii qabiiladii kala raacaan oo odaygii ku keenay uu ku xukumay waa dhibka dhibka jira marka waxaan aaminsanahay Soomaaliya hadda waqtigan meesha ay joogto waa meelaha ugu fiican meel ogaa laga yimid meel qof maalintii dowlad la'aanta waddankan ka dhacday ilaa hadda markaad fiiriso maalinba tallaabo unbaa horey loo qaadayaa hadda waad aragtay xildhibaano badanaa jira wasiiro badanaa jira dowladdii Saacid Faarax Garaad wasiir arrimaha dibadeed oo isla markaasna ah prime minister ku xigeen waa gabar la siiyey wax aad u weyn ee taab waa la rumaysan waay in la isugu diro gabar arrimaha dibadda iyo deputy prime minister hada dawladdii prime minister Xasan Cali Qeyre lix gabdhood uu soo geliyay cabinet macnaheedu waxaad arki kartaa waa socotaa talaabada horeeyay u socotaa adee Soomaali oo dhan baaba hadee rafaadsanay gabdhahana waxaas ay ka mid yihiin laakiin wadcigoodu waa ka fiican yahay sanadkii hore markaan fiiriyo aan milicsado oo waxaan isleeyahay inaf wad ku soo jirtay xiiso badan hadda igama hayso inaan siyaasad ka shaqeeyo ama siyaasad aan ku noqdo laakiin aniga oon siyaasad ku jirin baa waxaan aaminsanahay inaan ka shaqeyn kara wixii wax u taraaya bulshadeyda dadka Soomaaliyeed khaasatan haweenka guuleed ku curan jiray.